intii waxaad lahayd ajeediso warbixinta. Qodob walba qodobkii lagu bedelay halkay ku qoray. Wixii aanu wax ka bedelay way isku hoos qoran yihiin. Wixii aanu taabanay way isku hoos qoran yihiin. Wixii aanu taabanay way isku hoos qoran yihiin. Wixii aanu bedelayna waa qoran yihiin. Wixii aanu ka bedelay waa qoran yihiin. Labadii oo isku hoos qoran ba helaysan. Wixii aanu bedelay ee taabanay way isku hoos qoran yihiin. Yaa ka qaata golaha uu yaalay? Waaye bismillaahi raxmaani raxiim. mudanayaasha golaha iga raalli ahaada xaq waxaad u leedihiin inaad heshaan waxgabedelka iyo xeerka labadaba waa laydi siinayaa, waa lagu qasban yahay xogeynta idi siinaysa. Wixii aanu taabanayna oo isku hoos qoran yihiin waad isla eegi doontaan markaa waxba yeenaga xumaan. Waaye bismillaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha marti sharafta iyo saxaafadda guddoonka sharafta leh, mudanayaal, waxaa naloo dhiibay annagoo ah xubnaha xaggan ku saxiixan oo ah xubnaha golaha wakiilada lix xubnooda iyo garyaqaanada golaha oo laba ah, waxaa naloo xilsaaray wax ka bedelka iyo kaabista xeer lambar 14 xeerkii la yidhaahdo diiwaangelinta ururada iyo xisaabta, isaga oo iyadoo la eegayo muhiimadda uu leeyahay xeerkaasi iyo duruufaheenna maanta jira si laysu waafajiyo. Waxaad ka warhaysaan marka la qabanayo ururada doorashadooda waxaa lagu beegi jiray oo ay la socotay golayaasha deegaanka. Ururku wuxuu ku soo bixi jiray xubnaha golaha deegaanka ee uu magacaabo codadkooda. Waxaynu ka warhaynaa doorashadii golaha deegaanku inay inoo muddaysan tahay hadda 30 May, maadaama 30 May ay inoo muddaysan tahayna xisbiyadii muddadii sharciga ahayd ee ay liisanka xisbinimada haysteenna ay nagaga eg tahay 2022. Si aynu taa u daboolo mabaadi'da waaweyn ee meeshan taalla waa 2 qodob oo aad hoosta ka xariiqaysaan. Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiya ururada iyo xisbiyada mar dambe aanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo si sharci loo diiwaangeliyo. Macnaha waa mabda' isbedelay oo marka hore wuxuu ahaa waxaa lagu diiwaangelinayay, waxaa lagu soo baxayay doorashada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka sida xeerku tilmaamay cidda ku soo baxda ayaa xisbi noqonaysay. Hadda waxa weeyaan doorasho toosa oo xisbigu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo ashkaastiisa uu ka iibinayo isagu publica, waxa weeyaan ayay noqonaysaa in lagu soo baxo. Ta kale xisbiga dhisnaa ee horey usii jiray ee fursadda 10 sannadood la siiyey, waxa weeyaan waxaa waajib ah 10 sannadoodba mar inuu eego afkaarta iyo waxqaladkiisa bulshada wixii u gashaday iyo sida looga raalli yahay. Macnaha waxa weeyaan bulshadu ama waa inay aqbashaa afkaartiisa ama waa inay diidaa. Mabda'a kale ee isagana meesha ku jira wuxuu yahay doorashooyinka inagu soo socda marka laga tago golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dhacaya May, doorasho kasta oo ama gole ama madaxtooyo waxaa qaban kara oo keliya loo qabanayaa xisbiya haysta muddadii sharciga ahayd oo ah 10 sannadood, iyada oo ay dhacday muddadiisii 10 sannadood ahayd, doorasho madaxtooyena ma geli karo, doorasho golayaal lama geli karo. Sidaa daraaddeed mar walba waa inuu haystaa muddadii 10 sannadood ahayd liisankii la siiyey oo sharci ah
waa inuu haystaa labada madba waaweyn sidaasay labada principal isu bedeleen waxyaabaha aanu taabanay xeerka ka mid ah waad arki doontaan waxyaabana waxa weeyaan waa la faahfaahiyey oo sida guddidu ay ku imanayso muddada guddida ee xilhaynta qodob wada tilmaamayay waxaanu ka dhignay farqadu ahaa markii hore qodobaanu ka dhignay wuxuu ahaa markii hore qodobka saddexaad buu ahaa qodobka saddexaad farqadihiisa afraad shanaad lixaad toddobaad iyo tobnaad waxaanu ka dhignay qodobo sidooda ah dabadeedna waxaa ka soo baxaya muddada xilhaynta waxaa ka soo baxaya magacaabista iyo habka loo magacaabayo oo cusub waxaanu ka dhignay nidaamkan magacaabista la xidhiidha xubnaha guddida waxay ku imanayaan laba xubnoodoo madaxweynuhu soo xulayo laba xubnood ay soo xulayaan shirgudoonka golaha wakiilada laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay iyo hal xubin oo ururada qareennada ka imanaya ururka qareennada ka imanaya sidaas ayaanu usoo jeedinay inay ku yimaadaan nidaamka loo ansixinayo habka ay marayaan waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa kii hore marka ay bannaanaato xubintuna iyadana qodob kale ayaanu ka dhigno oo aanu faahfaahinay dhaarta la xidhiidha xubnahan waxaanu ka dhignay dhaar waafaqsan ta guddida doorashada waxay la dabeecad yihiin oo la mid yihiin guddida doorashada ee qaranka sidaa daraaddeed maadaama ay yihiin iyaguna marna guddi garsoor ay yihiin marna guddi maamul yihiin waa inay maraan dhaartaa ku xusan waxa la yidhaahdo xeerka doorashooyinka ee guddida doorashooyinka mudanayaal qodobada la xidhiidha ruqsadda waanu faahfaahinay muddada ruqsadda xisbiyada muddada ruqsadda ee xisbiyada qaranku waxay noqonaysaa 10 sannadood oo taariikhda ruqsadda la siiyey ka bilaabmaysa ruqsadda ogolaanshaha xisbigu wuxuu ku heli karaa kaqaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo xisaabta islamarkaana si rasmi ah uga mindaqday 3 xisbiya qaranka xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada wakiilada iyo deegaanka waxaa inay ahaanayaan xisbiya ku meelgaara ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbiya qaran qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu cad yahay oo ilaa iyo la qabto doorashada iyo ururada la qabto aanay suuragelayn doorasho kale in loo gudbo waxa weeyaan waa dabar ku xidhan doorasho kasta oo ah waxa la yidhaahdo la qabanayo waa inuu jiraa xisbi haysta diiwaangelinta canshuurta iyo waxaasi waxaa laga bedelay iyadana waa la kordhiyey waa laba jibaaray oo waxa weeyaan si ay u yaraato waxaa la yidhaahdo ururada faraha badan ee aan macnaha lahayn ee dad deewan iska diiwaan gashada waxa weeyaan waa in dhaqaale lagu xidhaa la cusleeyaa sidaa daraaddeedna ciddii iska bixinaysa contributionkeeda iyo nidaamkeeda leh waxa weeyaan 300 milyan baa laga dhigay iyaduna waxay noqonaysaa waa dabar dabarada adag ka mid a ee aanu ku xidhnay mudanayaal waxaanu samaynaynaa insha allah wixii wax ka bedel ah xeerkan ku tilmaaman waxaa yaallaa hortiina xeerkiina waa laydii dhiibayaa waad isla eegaysaan waxyaabaha yaryar ee kooban ee la bedelay waxaa ka mid a nidaamka lagu waayi karo xubinnimada oo waxaa dhacda haddeer aad aragtaan ururadu xisbiyadu inay noqdeen meel qofkii la doono laga saari karo qof kaadara oo xisbigu leeyahay oo intuu doono joogay oo xaq ku leh oo wax dembiya aan la gelin in la yidhaahdo hal qof yidhaahdo waan kaa saaray
iyaduna waxaad eegi doontaan nidaamka loo marayo ilaa maxkamadda sare waa inay gaadhaa noqdaa go-aan ilaa maxkamadda sare uu qofku ku qanco oo aan laga saari karayn oo aan la odhanin iskaga baxuun waa inay jiraan nidaamka iyo jaranjarada aanu dhignay ee dheer waa inuu maraa guddi fulineed waa inuu maraa golo dhexe waa inuu maraa hadduu ku qarci waayo maxkamadda uu tagaa waxaa la yidhaha waa inuu tagaa waxaa la yidhaahdo guddida ururada intaasoo dhan marka uu maro dee hadduu ku caddaato dembi uu kaga bixi karana waxa weyaan aan hadlan waa sahlan haddii kalena waxa weyaan waa in aanay dee qof la iska eriyin oo la odhanin adugu iskaga bax nidaamka kale ee uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah waxaa jirta axsaabtu waxay samaystaan qaab dhismeed iyagu ay doonaan oo aan waafaqsanayn xeerkan qaab dhismeed kasta oo xisbigu yeesho waa inuu noqdaa miduu xeerkani ogolaaday oo ah guddoomiye guddoomiye ku-xigeen xoghayn sidaa daraaddeed baa waxaa loo yaqaanaa oo xeerku uu ku fasirayaa hoggaanka waxa weeyaan waa hoggaanka sare ee matalan guddoomiye guddoomiye ku-xigeenno iyo xoghaye sidaa daraaddeed wixii intaa ka baxsan waa wax aan waafaqaynin xeerkan oo aan la odhanaynin waxa weeyaan wuxuu waafaqsan yahay xeerkan sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in la ansixiyo nidaamka ganaaxyadana isagana waanu habaynay saas aawadeed waxaanu soo jeedinaynaa in la ansixiyo soo jeedinta wixii su-aalo la-aan hadday jiraan أهلا وسهلا waxaanu soo jeedinaynaa in sidaa guddidu usoo habaysay ee u wanaagsan inaynu ku ansixino ayaanu qabnaa xeerka waa loo codaynayaa waana soo akhriyayaa lifaaq iyo xeerkii baa laydin siinayaa xuseen lifaaq iyo xeerkii baa laydin siinayaa fadhigu waynoo xidhan yahay waynoo berito